كلهم عنا وناكسين خارتها وذا نجلا سعطاي من البا جوكتان يسوع البا نوم غليسان كل صور واضح وجي جدا بي الصومالي قد بدو وراك إنه جدا رونا وحا كم دا حنون كم دا حوين حسن شيخ محمود يسوع بتا كذا بيسا حاله إنه الله ضلوا ضد ك يعداد إس حاجة كجاي مع ذي حكومة دي سا إسلام مركان عيك عود صدين إن مدح وينه الله ضلوا ضد ك الرئيس ك شعب ك الصوماليات سين لو جو قد عيوم مدح وينه إنه صوع في ماضي حالات دقدقة أيها كسو بحي سعنون كيسا إسلام أركانا وحال الشيقي إن حالة تحليدي وصوك عاي أو استعمالي داواء تحوق بدنا تاسي أو دقيقة دو كدب إن الشيقي إن حالة دي ساعة في ماذا أي سير لي داتو أونا دي بوغو لابتاي قوبيه ومركي خرابا كوجيري وعسيدو كاليدين سو قدو دونا خلاف حوقن أو مسؤولين تسرسرة إيه دولة دا فدرالك سوماليا إيا مامل قبلدي هذا سو وجهي إيا دو مامل كابوتلان ماانتا قوليه سو سيرهدا أي كورنا واقين إن قوني قوصد أي كورنا واقي دونان ساعدا سو سعودا إسلام مركانا أي شاقان إلي حرير كأجريان دولة دا فدرالك سوماليا هذا بسوابتو محايتا أي وركينا أي سيتو سو ويدي دونا waxaan sidoo kale warkeenaan ku eegi doonaa madaxweyne Axmed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland oo isagana ku dhawaaqay in hadii aan la dooranin oo aan la ansixin shanta sano ee soo socota uu xiriirka u jari doono dawladda federaalka ee Soomaaliya hadaba muxuu Axmed Islaam arintaasii u qaatay oo go'aankaasi aadka u adag u qaatay muxuuse ku diiday yahay magacaabista ra'iisul wasaare Xamse oo ay isku jufay yihiin inta badan dadku ay sheegayaan in Axmed Madob isagu uu keensaday oo Axmed oo uu ku khasbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aanka magacaabista ra'iisul wasaare Xamse isagu uu qaatay isla markaana uu kala tashan in Jubbaland iyo Puntland midnana iyo taasi oo khilaaf ayadana dhalisay oo la sheegayo khilaafkan hadda xoogan ee Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jiraan labadaasi maamul goboleed in ay ka dambeysay magacaabista Xamse oo aan la kala tashanin waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay soo shacbaxaysay in dawladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda sarsare ay iyagana khilaaf ka dhaxtaagan yihiin iyadoo aan ogeyn wasiir Beyle in lagu dhagana isla markaana mas'uuliyiinta sarsare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin oo aysan isku raacsanayn gudoomiyaha golaha shacabka ayaa iyadana la sheegayaa inuu khilaaf weyn soo wajahay kadib markii la sheegay inuu isagu dabada ka riixayo ku dhagitaanka Beyle iyo sidoo kale khilaafkan maamulka ugu sareeyaba mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dhaxyaala dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa dad masaakiin oo ayagana lagu barakiciyay magaalada Muqdisho isla markaana la sheegay inay ka dambeeyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka mid yahay Mahad Sarad oo ah agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA waxaa magaalada Muqdisho gabi ahaanba ka socda dhulboob iyo sidoo kale hanti boob iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo tuhunno la xiriira in hadda khilaaf weyn uu soo food saartay dawladda cusub ee hadda dhalatay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale idin soo gudbin doonaa xoghihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho iyo xiisada siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho ayaa si toosa warkeenna ugu eegayna waxaana isturi ay kula sugan saaxiibka Bidhaan oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho iyo mamba gayiga Soomaaliya en bidan soo dhaw waan dhawaysan tag en aan ku bilowne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay warbaahinta shacabka Soomaaliyeed shalay wuxuu cadeeyay en xanuunkiisa inuu run ahaa isla markaana hadda uu ka soo kabanayo oo uu fiican yahay balse en ila ka dambeeyay ila xubareedyo ka dambeeyay ayaa sheegaya madaxweynuhu xanuunkiisa inuu si aad u liito isla markaana xilligii uu la hadlayay een warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo muddo 10 bari ah ku wareersana in uu la hadlo hadalka basta kadibna lama hayo madaxweynaha waxa la leeyahay xanuunkiisa waa uu sii siyaaday bal xanuunka madaxweynaha waa sidee xaalkiisa hadii aan ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeenimada xalay muqaal 3 daqiiqo soconayay ayaa waxa uu kula hadlay bulshada Soomaaliyeed kaasi uu ku tusinayo inuu caafimaad uu qabo kadib markii caadis fara badan oo kala kulmay xukuumadda iyo waliba dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aad ugu cadaadinay in madaxweynaha mar uu la arko oo la hadlo bulshada madaxweynaha sida la helayo dhakhaatiir ka socota dalka Turkiga yaa waxa ay sameeyeen dawo xoog badan oo mataa xanuun baabiye yaa mataa madaxweynaha lagu duray si mataa uu u hadlo waxaan ka garanaysay hadalkiisa inta badan كتويز يقبضنا أما مقالة هراء لو سي دياري أسوء سوء سعودو يقبضنا وهذا الكلام تغان لكور ساري مكو فردي وحاكو لو كدر كدر نسي هذا الكيسي وقليتي يقضبض وكهد لي
كدبنا مركي انت ايه ده معطينا مدحينه حال يري حاله ديسه هلكي ما تقنع سيدي هي كسي نقطي ايدو لكن الرجال ان شاء الله انه سو عافيمادي دون ان هلكان كا دخ غلب دانو ان موقالكي لا سو دوباي اي فيل سوماليا اي سو ديساي ان ما موقال حالي لا دوباي بو اها مسن و هو اها موقال هوراي ان لو دوباي خليغي رئيس الوزراء حمزه ومغعابي والله بلشده كو كلا دوان تهي قيب وحي دهن markii xamza uu magacaabay dadkii ay qabeen kala fiiriyo xilligaas samatan ayaa la dooyay muqaalkan iyadoo oo jidda laga leeyahay in ay ahayd safarkiisa sida loo qarin lahaa dad qaar bisaas ilayhiin koon xireen maya muqaalka ma taqanayo maalin shalay yaa ma taqanayaa la diyaariyay oo la dubay iyadoo ma taqanayo bulsho loo qarinayo xaqiiqadan waxa u dhaw in maalmada shalay ma taqanayo muqaalka la dubay marka arato liidnaanta iyo madaxweynaha haarufta wixii ma taqanayo ka muuqatay يا طبعاً هذا الكيسة يقول بالداود من كان استعماله حيوق كذا يا تكجرين كرتاي على كل حال ذكر سماله حلا عصا دمان اللي مثلاً أسود دعية مدحينا وحنوسني هاي تاسو يقول بقد مثلاً الله عبس قبو إني كورونا أصلاً هاي لكن أي تاسو سنتي لشيء ذي وهاجك مجال هذا مقتوش وحاجة كتير قل الأساس سياسات مامل قبل ذي هذا قار ومركي خورنا صاحب دو لاها مدحوين حسن شيخ محمود تقال كردن حكومة مدحوين حسن شيخ محمود بي كردن واقين محاي تاي خلقه كان سياسة ديت ما انت كتاقن دلك سومالي هدي انا كبير لونو خلقه كان سياسة ديت وفرق بذيني هاي ما هو قولي دو رمبا مطغان يو كتاقن هاي ميت كلي كان متاقن جوبلان او كلي مدحوين هاي جوبلان احنا محمد السلام محمدو بي وحا او شيري ان اساقا هدي انا لدوران oo ma taqaanay xasan oo sarqaali ka noqon doorashintii loo qabto oo la dooran in marnaba uu san la shaqeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo waliba la og yahay in hadda ra'iisul wasaaraha isku jifa ay yihiin oo xataa saabiq qabsi ma kali jira asaga ma taana uusan boos oo banaaneen oo ay dadka kale ma shala dega ay xaq u yeelanayaan saas daraadeed isaga ma taana markaa waa isna heesiyay oo xuyiri anigu waa in mar kale liso cumaamado hadii kale la shaqeyn maayo bodlan oo kale waxay ba iyada taageerta ana goono goos baan sameeyna oo dhamaan u istaagina tan buudan u soo noqon doona waxa iyadana jiro saas kala ma tahay khalkhal siyaasadeed oo ka taagan ma go'aanka kale sida konfur galbeed galmudug ma hirshabelle waxa soo dhan marka dhamaantoodna waxa weeye lacagii imaaraadka ay bixiyeen yaa ma taqana dhukaas yaa la gaarsiyay waxaana la doonayaa siyaasiyiintii hore ee soo shaqeynaysay in saaxada laga saaro samakaasin siyaasiin cusub oo dam jadeed ah oo dhigas huban in mataqana ay soo baxaan marka waxaan arkayso dhan xilibaan ba kulmay iyo xilibaan ba qeyley waxaan leeyahay dhamaan waxay ku shaqeynayaan shidaal ah dam jadeed wax kala ma taqanay ma ahan kulli siyaasad doon meesha ay gaarto arkayna laakiin siyaasad waxa adeegsanayaan ka duwan tii farmaajo adeegsanay oo aha in qof markii doorashada la gaaro in khalkhal intii la geliyo mataqana lagu qabsado kursiga ee ka duwan tamaan ان وهاجاك احمد محمد اسلام مدحوينها جوبلان وحو شيغي باتيري ان هدي ان لعلمه سارين ولا سو شقين دونن حكومته ان كرسيغه سو كو فديو ما كرسي وين سديسه ان لو علمه سار ايو ربا مسنه وا كرسي او ربا ان لو لان سياسيده لو غلو او لو لان دورشه لو غلو او لا ترتمو ماي وحو ربا ترتن ان فورنين او ترتن كيسي عادي ها وقبسن جيري 2012 كي الهي هذا ترتن كي عادي وقبن جيري in la qabto matqana yu raba oo isaga iyo malxiis isaga u leeyahay matqana meesha la keeno ku tartamaan kadib matqana isagu ku guuleysto haddana matqana uu ka sameeyay ku xigeen isaga u leeyahay madaxweyn ku xigeen kala isaga u leeyahay oo loo qancinay beeraha meesha degan in matqana uu keensado yu matqana yu raba 4 sano oo cusub inuu la jaan qaado dawladana uu doonaya si matqana ay hada iska hor imaadaan hadii kale isqabtaan kulli uu la jaan qaadi karo way hada xilligi isaga uu iska lahaa waa gaba gaba oo waxa kama dhinna saas daraadeed ma qaba inuu helo 4 sano oo hada fresh ah oo cusub oo kula shaqeyn karo dowladda cusub laakiin Xasan Sheekh markii horeba Axmedow ma tahay wuu diidana laakiin waxa isku keenay hada wuxuu ahaa kaliye waa dagaalkii kula jireen Villa Soomaaliya markaas oo farmaajo uu ku jiray ka soo saaritaankiisa dagaal kula jireen iyo dagaalka ahaa laakiin ma aheyn isku dhawaashi isku mowqif iyo ka dhixi ma aheyn way xasan waxaan ogeyn xilligi uu joogay axmed in dagaal ba aanu ka dhaxay qoryaha matan isku dhidhaata marka in hayrato wax saxiib ah
مرة ما يسمى قبل ان واقعك بدانو ان مقالة ذا مقدشو ان وحاكا صعودة لولان سياسيات يسيدو كالباكسي ان شخبا شخصي بشخصي كالا اولي يهي جغل كوريب وزير بيلا ايانو قين دوت ادك اني كد عضي قلاه بارلمان كلا بدا اقل اي كسو قيب قلين سؤالة ادك لوديي وكاتشو وابي وحي سؤالة الوسو توريي انت هذا ركتر ان ادو كاتشو وابي ان sidoo kale uu soo bandhigay cadeymo ku aadan si xisaab xirki iyo miisaaniyadda Soomaaliya welina waa lagu sii dhagan yahay oo xildhibaanada shalay waxay ku soo dhamaatay doodoodii kumaana qancin wasiir Beyle waxa uu noo keenay bal maxay tahay qanaacada kale ee dhiman iyagu siirka waxa loogu dhagan yahay horta wasiir Beyle shalay taariikh baa laga qoray oo wuxuu yiri dawladda hore way tagtay seeri hadda looma baahno oo afrinba looma baahno oo la jeedo ee gaari saadiye ee ku qeylin jirtay filimbiga ee uu oro jeeday oo su'aal adagna ma taqaan hore u weydiisay waxaan aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada rag culus insha Allah soo baxeen isma kaasina ay difaaceen wasiirka ay dhahayn wasiirkan waxa laga soo urinayo waa farmaajo ee hadii ma taqaan farmaajo laga urinayo farmaajo iyo xukunkiisa waa tagay isagana wuu tagi xilki intii laga wareego qofka cusub ee loo dhiibanaa loo dhiibto لكن ستامر عكرت وحي كل عكرين الدون كبار نكان خلو ولقال هذا عكرين مركا سمع الدخاء إن لور هذيو يا متى كان الدون يال مدة كلامه وحن نن وحي جدال كري حجي وحن نقضي هذا المدوبي وحصاب حي إن ويري بيلي لعج وحاجرت أنت أصل مليون جارسه وبنجي متى كان اللي جلنت ربي وأصحي حي هذا المدوبي بارلا ما كان قال هركين فهمت صح مركز العكاسي ادن مدوبي يا دك للسعوديه السعوديه كم تهيبا عني سيدي مكا نكا العتا اذا وش شيقنا وعي ربان ان اساس سمعه لا قدلو او متى لا بهدلو او لا محكمه ضي او دب ولا كلمه لكن شالك مركو اك ان لحق حقني وفشري وغير العكتا ساجرتا نكا سيحين ادن مدوبها هلكاس ما تعرف كم قنت ولا عليها لو توي متى كم تا ادن مدوب الله يسلم مركز marka aadan madobe lacag ka badan midan buu raadinayay laakiin wuxuu arkay isaga hada shabaqa ku soo dhacay waad ay taagan tahay mid kale marka waxa leedahay khilaafka siyaasadeed hada Muqdisho intii sabadan aadan madobe dadada ka riixay aadan madobe dadada ka riixayo mid kalena ninkan maadaama Soomaaliland uu ka soo jeedo oo hadana Soomaaliland maaha in saami qays meshan ay ku timid hadana ma taana aan kuraas xaga aan la geyn karin xildhibaanadu tagi karin waxay arkeen in la burbursan karo ninka ma taana sayr rawaan say ka yeelan karaan laakiin rag ka qowd weyn oo maxaa Muqdisho u dhashay oo waxa jira ma taana hanti cunay oo la garanayo oo hebel hebel la dhigi karo aan la hadli karin ma jira oo joogo oo ma taana meesha dhishiga la fadhiyo maalmaha shalay in aad arkay samayay waxa xilwaan qaar waxa ku faaneen waxay dhahayn aadan madobe kala saar siyaasada iyo ma taana dooda xilwaanada xilwaanada qaar waxa seenaysa 30 daqiiqo 30 daqiiqo seenaysa ku qar umu gelid waayo jaafar baajo ma taa dayni la fadhi dhishike oo maxaa baarlamaanka hor fadhi inta doono hadli kara marka wuxuu doono hadli kara asaga ma salaad ma shi ya fadhiyo ma taa inta doono hadli kara bisoo soo madax ku dhufanaya saaxiib marka waxa is leedahay meesha marka la isku sheegay marka la isku sheegtay sharci ma ool sharci ma jira ma hadli kara adamadoobe laakiin asaga wixii la maray waagaag aad baad mahadsantahay saaxiibkii bidhan balaane edno dhinaca Puntland maalmihii ugu dambeeyay waxa socday kulamo uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu la qaadanayay golahiisa wasiirada iyo sidoo kale talayaasha ciidamada wax garadka iyo cuqaasha kuwaasi oo doonayay inuu ka dhaadhiciyo sidii gooni goosad uu ugu dhawaaqi lahaa ama uu ay afti loo gelin lahaa Puntland shacabka Puntland si ay ay gaar ugu istaagaan maanta wuxuu golaha wasiirada ee Puntland ayaa kulan qaatay kulankaasi iyo waxa ka soo baxayna waxa inoo faahfaahinaya saaxiibkay Bidhan oo wali igula sugan studio Bidhan sidoo waan dhowahay marka hadii aan ku soo noqono Puntland horto tan iyo markii Saciid Cabdullaahi Deni uu Puntland uu majaraha u qabtay waxay la kulmaysay caqabado fara badan oo xataa amnidaradii ma taqaanay dalka ayaa ku soo noqonayso inta badanna khasaare fara badanna odayga ma taqaan waa galay laakiin qaabku u kaabin gareeyay ayaa ma taqaan ayaa ahaa isaga makor wuxuu islahaa ha laga saaro meesha farmaajo asoo isku heeb ay yihiin wuxuu ula dagaalay kaliye ha laga saaro filada laakiin asoo umuusa ka been gareysan aniga hal i doorto ajendahaygana wuu cad yahay oo waxa san qabanaya buudda waxa san qabanaya
Soomaali waxaan u qabanaya ma dhihin laakiin wuxuu jiri annaga waxaan naga go'an in aan ka saarno filada farmaajo laakiin markeeda uu jeedada koowaad waa taas marka tiim waxa dhacday marka in xildhibaanadii ay ogaadeen ninkan hadafkiisa kali inuu yahay in farmaajo meesha laga saaro hadii farmaajo meesha laga saarayna laba qof oo isku salatay weeye hal laga wada saaro asan isan qabanin kana ma taqaanay meesha laga saaro saas daradda marka waa meesha waxa yimid waa isla baxeen markaa way isla baxeen markay isla baxeen xasan buutag wuxuu walaalow waarta wax ugu dhacay hanti ima yaro oo xataa kambariida aan ku lahaa ma taqaanay Zambia soo xaraashay buddan in aad xaraashay taagantahay mid samee wasaare ima gacaw oo maxaa hadii wixii hanti baaki meelahaas kale ma taqaanay hay'adahan iyo dowladii maxaa baashi la jiray tii imaaraadka carabta iyo waxaas dhamaan keenay meesha oo aan lacagtii ka soo ceshanaya xasan wuu fahmay maadaama de horey asaasi hadda lagu tuumayo lahaa ninkan markaa dhulka booba dhibaatada ma u geystay xasan xogaa inuu sharaftiisa u soo ceshado ma taqaanay damcay kadib nin ay soo jabeen oo waxbarasho iska soo shaqeeyeen oo qaraabo dhow yihiin oo in badan soo wada ceesheen oo wax ku aamini karo waxaana ku soo aaminay iyo meesha u dhiibtay deni waa xanaaqay golihii wasiir waa fariisiyey wuxuu jiray markaa waxaan samaynaynaa waan ka fiirsanaynaa wada shaqeyntii dowladda sharaka aan ula lahayn taasi oo u dhigan annaga wax ku dhawaaqi doona gooni isku taag oo ah maamulka Puntland in la dowladda Puntland sidii hore loo dhihi jiray oo hooyada sharaka aan la dhihi doon mar dambe oo si Soomaaliland idan ay u dhahdo waxaan raadsanayaa ictiraaf oo ma taqaan la qayb geli baali meesha degana maxa salaad iyaga federaal ay kala tagaan wax wasiir meesha laga siin karin xildhibaanadu ma taqaan ay soo ceshadaan halkaas ay ma taqaan haday maraysaa waagaag say ugu suuragalaysaa Puntland waa loogu yahay intay leegtahay inta gobol ay ka kooban tahay Soomaaliland oo 32 sano uu halgamaysay goonistaageeda iyo ictiraaf inay hesho ayaa ilaa haddana oo wada hadal diyaar waa inay dowladda la gasho federaalka Soomaaliya ma u suuragalaysaa bay kula tahay may suurtagal ma ahan waayo waxay ku suurtagelinayeen dhowr qodob kow marka hore iyada waxay ka mid tahay markii la fiiriyo Soomaaliland iyada waxay cuskaanaysaa ana ingiriiska lagu meestay oo mataan calanka goono siiyay laakiin tan iyo talyaaniga ahayd marka suurtagal ma aha shacab intee dhanba hadda taageero sidee ugu heli karaa shacabku waa ogna shacab maba haystaba wili maanka la soo doortay ilaa maalintan maanta wax shacab oo u heeso aan ka ahay Cusmaan Maxmuud maba jiraba aad iyo aad baad u maasantahay kaasi wuxuu ahaa bidhaan oo inala faaf oo inoo faafaynay xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya dawadeed idinkana waad maadsantihiin barnaamijkan midka xiga intaan ka gaareynana waxaan idin ka tagaynaa nabadgelyo.